السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتي وعن أول أكسن داود يا لجلهان تيم بميل كستود عالم كي نجد داود نيسان كسود وادا برنامج كده بلشدي أسد توسك هذا ولا سعوتين تي في عالم بيجا هيكلسن حرفه كل جا هيدا البيت كمجال هذا لندن داود يا ما أنت وحاء برنامج كمرتي هو أمام مريم محمد شيب علي أبو أنا دمرين شعل أرنتي أنا ذو قفر حسن هاي إنانو إسكهر نمانو إسلام راهان تحسن هانو إسلام فلان قينا برنامج هانو إسلاي هاي وحبادن أيو بلشدة سومالي تكتري دونا دبعان أمو باهنا إنان تفاصيل بادن إذن كسي ماما مريل جعيلو وقفات غران إسان هنتي هدهي تهي كشقيل تردن كنابد هدهي تهي هرو مركة هدهي تهي مشروعيو بادن أي هرو uga horgeliyeen ayada iyo waliba group ay hoggaaminayaan runtii sharaf weyn bay ii tahay barnaamijka waxa idin la socodsiinaya aniga oo ah Cabdirsaaq Suule Cali waxaana igala qayb galaya sidaan hore idin kugu sheegaba abwaanad marayn jacayl ku soo dhawow markaa ugu horeysa TV-ga kalsan waa dhawaay waa maasantaa aan aadi aad baad u mahadsantaa runtii waanu kaaga mahadcelinaynaa aan sida aad u soo ajiibtay invitation-keenii iyo waliba qaabka aad isku soo xilqaantay oo doonayso inaad baaratay dabcan noogala qayb qaadato arintan ayada ah aan inta aanan barnaamijka runtii aan ku dagalin daawadayaal waxaan doonayaa inaan ciwaanka barnaamijka aan idin sheego horta marka ugu horeysaba barnaamijkan waa barnaamij baraarujina oo maalin walba oo arbaca ka baxa saacadan xilligan ay ku baagan tahay oo ah aan afarta galabnimo maalin walba xilligaana arbaca haduu Ilaahay yiraahdo waxaan doonaynaa haduu Ilaahay yiraahdo inaan maanta ku soo qaadano qaabkii aan uga hortagi karno ay sidaan bulshada uga wacay gelin lahayn waxa la yiraahdo corruption-ka ama musuqmaasuqa qaybihiisa kala gedisan sidaad ogtihiinba musuqmaasuqu hal qayb kaliya ma galo dhinaca waxbarashada dhinaca shaqada dhinaca ciidanka dhinaca nolosha bulshada iyo arrimaha bulshada oo dhan buu qayb ka yahay sidaas awgeed arrimaha aan isu leenahay maanta waa muhiim haddii aanu wax ka niraahno ayaanu doonaynaa bulshada inaanu ka wacyigelino isla mar ahaantaasna ay qaybo ka mid ah barnaamijkaasi isaga maamadu ay noo haysay doonayso maanta inay si hagar la'aaneed uga qayb qaadato aad iyo aad baad u mahadsantihiin maam waxaan u maleynayaa markii adigu kugu dambeysay ee soomaaliya aad tagto waxaan u maleynayaa waa afar maalmood shan maalmood ka hor baa kugu dambeysan u maleynayaa dhawaan safarkaagii bal ka warna xaaladda aad soomaaliya ka kulantay iyo sida uu ahaa jawigu iyo بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما عد إلى إسكال مركه هرا وحن ربنا إنه ما عد عليه تي في عالمي كالسن تي في إيه أديكو عبد الرزاق سولي إنجينير شروع دمانتين شقة لها ما ملك السرة ما ذا حدا وحن ربنا إنه سقاس وما عد عليه أيه رأي إيه أقول هذا ما أنت إن أمد إذا الصومالية دلك يدتك يدبد مال والبدنيد أي صومالي كجوت إن الله وذاقو أركتذيد أما ما أركت فكرك عن ذلك وحوهاي إن الله وذاقو إيه أقرأ تلسن كلسن تي في مركلي مركل وإذن ما هدعلنا يا عبد الرزاق رمت أنا مرضو أنا حمرك إماذي وحان كجوغا سدح مع الموت وحا أنك إمد دولد الصوماليات إيه ضدك الصوماليات إيه شعبك الصوماليات إيه كوا باهن إيه كوا جرن إيه كوا والد أمانتود indeen fiican iyo aragti fiican iyo wax fiican waan ka heystaa waxaan islaayahay wax badan ay jiray laakiin maanta waxba isbedelay dawlad cusub aan la kulmay oo dawladdu waa dawlad cusub oo dalka maaragtay mar dhaw noo dhalatay wasiiradu waa wasiir cusub dhamaan xubnaha iyo xitaa soo dhamaan hadda wali waa lagu dhex jiraa marka waxaan islaayahay ana kolbo isbedel weyn oo muuqdo مدام النمان قلن يرى هذا مدح دي ماركت مدحوينة يهي ولو المدحوينة ايج عليهن شعبك الصوماليات وحان رمان تفرصة دان قاليق اح او اس اس قلسن تيفي انا نورت اوغا مهد عليو مدحوينة امد الصوماليات محمد عبد الله رئيس وزارة فرماج رئيس وزارة خير وحان سقا سربا انا نوغا مهد عليو برلمان كا قولها شعبك امد الصوماليات هديهن كوسر يهديهن قولها برلمان كا damaantood golaha shacabka waa dhihi jirnay waa la yiraahdaa magacooda laakiin marka hore ma ahayn dad shacabka la jaanqaado laakiin dowladda cusub laga bilaabo doorashadii madaxweynaha lagu xajiyey ra-iisul wasaarihii iyo ansixintiisii golihii wasiirada lagu xajiyey oo nambar saddex ahayd sida ay ugu dulqaateen aragtida shacabka aan shacabkana aragtida shacabka sida u qaateen oo fikirka shacabka ay u cabireen oo ay u yiraahdeen soomaaliya maanta jaanis uma hayso in lagu celceliyo iyo in wax laga doodo jaanis uma hayso arrin cajiiba bay ahayd baarlamaanka waxaan rabaa mar badan iyo mar badan iyo mar badan inaan idhaa waad mahadsantiin waadna matasheen golihii shacabka oo rasmiga oon jeclayn baad nootihiin waxaan haddan rajaynaynaa shacabka soomaalida waa daalan yahay jaanis uma hayo waxa la fiiriyey
iyo waxa la fogaa waqtigi maalintii waxa dhimanaysa milyan qofood oo Soomaali ah oo waliba reer tabarada danyar ah marka sida ay noola jaan qaadin horto golaha shacabka si khaas ah arba in lagu madaliyo waxaan u maleeyaa dhamaan galaha wasiirada oo soo dhigi kara waa dawlad shacbi dabcan dawladdu waa dawlad shacbi baarlamaanka waxa ku shaqeeyay rabitaanka shacabka rabitaanka shacabka because maalintii ugu horeysaba aragtida shacabka ay ku doorteen farmaajo farmaajo wuxuu ahaa nin la soo tijaabiyey hogaamiye hadda kor la tijaabiyey hogaamiye wax qabtay hogaamiye oo jeclaada shacabka soomaaliyeed haduu baadiyo joogay haduu balad joogay haduu dibad joogay haduu dal joogo soo horta koo waxayba noo doorteen baninka aan jeclayn oo dadka xitaa aysan darin garaynaynin inuu soo bixi doono waxaa la islaa si kale wax noqon doona laakiin ninkii dadku ay wada rabeen aan la doorto waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii innagu laftarkeena aad baan ugu faraxsannahay in ay dowladdii iyo shacbigii iyo baarlamaankii iyo maxaan ku leedahay xukuumaddii oo dhan markaan ay hal linki ay isugu yimaadeen dowladdu waxay matashaa dabcan shacbigeeda waxaadna moodaa haddii ay dowladdu ay rabitaanka shacbiga ay dhiibto in kalsoonidii shacbiga ay helayaan marka maasha allah waxaan dhihi karaa waa aragti cusub iyo maxaan ku raadaa hididiilo soomaaliya usoo heytay aad baan uga mahadcelinaynaa dhammaan sidaad sheegtaba aad baawaxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan ogsoonahay corruption aada u fara badan inuu dowladda soomaaliya dalka soomaaliya dadkii soomaaliyeed oo aada iyo aad runtii u aanfeeyey corruptionkaasi wuu fara badan yahay oo qeybo aada u fara badan ayaa ka jira waxaan ogsoonahay shacbiga shacbi walbo caalamka ku nool markii ay yihiin shacbi ayagu cadaaladda iyo maxaan ku rahdaa sinaanta iyo nabadda ka shaqeeya inay wax badan intaa ay ku helaan haddii ay dowladdii iyo nidaamkii iyo dadkii ay ishelaan ma isleedahay corruptionkii ama maxaan ku rahdaa musuq maasuqii dalka soomaaliya aada iyo aadka u aanfeeyey in laga gudbaayo maasha allah cabdirasaaq horta aniga hadda xamar maadaama aan ka imid runta waxaan soo arkay yidadiilo badan oo soo socoto waxaan soo arkay corruptionka dadka naftirkiisa inuu nacayba hadda waxaan soo arkay dowlad isla jaan qaadayso iyo ra-iisul wasaare runtii aad shacabkii maaragtay soo jiitay wararkiisa soo jiitay madaxweyne dadka hadalkiisa soo jiitay dad u diyaarsan inay dadka soomaaliya maantay wax ka bedelaan dalka soomaaliya waxaan soo arkay ciidan naftirkiisa sidii hore aan ahayn wax badan ani sanad walbaan tagaa ciidan aan iskii hore ahayn oo cusub xushmad leh musuq maasuq aad u malaysa wax badan inuu horta musuq maasuq markaan leenahay corruption ma aha keliya in wax la luunsado meel walbuu galaa shaqadiisa qofka inuu qaban waya xitaa waa corruption oo saaka intuu xafiis yimaado ama uusanba imaan mushaar iska qaato waa corruption inuu shaqadiisii sixun u guto waa corruption inuu qof maanta ballan uu sameeyey ninka mas-uulka ah ballantii anoo soo horeeyay oo kaa hor qornaa inuu adigu qaabilo waa corruption corruptionku marka waa wax aad iyo aad u fara badan soomaaliyana wuxuu yihi sayidkii soomaali musuq maasuq waa meheraddeedii u yiri moogtay meheradda marka soomaaliya musuq maasuq waa meheraddeedii oo wax oo soo weynaadayo laakiin hadda waxaan isleeyahay ilaahay ha reebo dadkuna ha isku tashado laakiin dowladda hadda aan soo arkay oo aan la kulmay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweyne u yahay xasan cali qeyran oo ra-iisul wasaare u yahay xasan annaga horay nin aan u tijaabina ma ahayn nin aan naqaano ma ahayn nin noo yimid ahaa cusub oo la keenay laakiin waxaa doortay madaxweynihii wax fahamsanaa ee wax yaqiinay ee isaga shacabka la jaanqaadaya doorta marka madaxweynaha naftirkiisa waxaan uga mahad celinaynaa oo aan aada ugu faraxsannahay ra-iisul wasaarihii sidii dadku waa isku wareersanay laakiin wuxuu doortay aan dhihi karaa nin loo baahna nin dadkii markaba soo jiitay nin shacabka ku dhex jiro nin dadka waxqabad u diyaarsan nin corruptionka maaragtay inta badan hadda maaragtay diyaar u ah yiri corruptionku meel uu corruption ka jiro nabadi kama jirtuu yiri meel uu corruption ka jiro business kama jiruu yiri meel uu corruption ka jiro qurux kama jirtuu yiri meel uu corruptionka dowladnimo kama jirto daasturuu waxba kama jiraan meel uu corruption ka jiro marka waxaan ilaahay waxay kamid ahayd erayadii oo soo qaatay oo markaas khudbadihiisa kamid ahaa marka waxaad isleedahay wax badan bay arrintaasi ka bedelaysaa badan iyo badan iyo badan iyo badan bay isbedelaysaa sida hadda ii muuqatana waxaa waaye kaas waxaa waaye meheraddeedii wax badan u ah lakiin hadda meheradnimada inuu naga dhammaan doono waa gartay aan rajaynaynaa insha allah waa mahadsantahay waxaan rabaa inaan kuweydiiyo kaalin intee le-eg ayay shacbiga laftirkoodu dowladdu waa dowlad waana shakhsiyaad kooban laakiin waxa wax bedeli karaa waa environment-ga waa bulshada
aan bulshadu qaab nooce ayay ayagu uga shaqeyn karaan nabadda horumarka iyo weliba jawigaas quruxda badan leh iyo dowladdaas aan maxaan ku raadaa gardaladka oo qiimaha badan leh inay maxaan ku raadaa kusoo kordhiyaan horumar iyo wanaag qaab nooce ayay nabadda kala shaqeyn karaan shacabigu shacabka soomaaliyeed wax badan horta kala shaqeyn karaan qof waxa leeyay in aan la deynin ee aan lagu fiirsanin ee lasoo qabto waxay ka mid tahay musuqmaasuqii oo dhammaaday hadda waxaa caddaatay in qofka waxa leeyo ay soo ogaanayso hooyada xaafada joogto ay leedahay waxyaabo badana hadda aragnay oo ay leedahay maantay meel heblaa wax ka socdaan qorayga meeshaanu ka dhayaan dhow buulxuubey way dhacday qoryo niman ridi jiray oo hoobiyo riday oo waxyaabo badan waday xaafadaasoo sheegta xaafadaa tiri maaragta because dadku waa daalay soomaali way daashay shacabku waa daalay dayartu waa daashay rubac qarni ayaa lagu dhex jiray qalanqal iyo waaliyan ina marka rubac qarni waa nagu filan tahay ma wiilka markaas dhashay kii tobanka jir waaba afartan jir sadaba waaba wasiirada hadda jiraaba waxa oo ku dhashay dowlad la-aanta marka dadkeena daalay waxaan rajaynaynaa haddana indhaheenna aan ku aragnaa aanna ka wada shaqayn doonaa dadkuna hadda uu iskuba wacyigeliyaabo xaafadaha aan tagay dadka aan soo arkay dadka aan la sheekaystay iska daa qof hadda miiranaa ka hadlaysa waxaan tagay qolada waalida xabeeb meeshiisaan tagay waxbaan u aruuriya dhowr maraan wax u aruuriya maalin dhowdan wax yaroon gabdha ka qaadaan u geeyay nin inuu waalayaha loo malaya wuxuu yidhi soomaalida waxaan ka rabaa waa tvgiisa inaan dadka la wadaago mar inbaan insha allah idin la wadaagi doonaa t waa laga soo duubay wuxuu yidhi ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay gacanaha isqabsadaan qabiilka ha nagala daayo musuqmaasuq ha nagala daayo corruption ha nadaasha waa nin waalan weytingi marka kiifa yoobaa wuxuu ku taagan yahay jidka shacabka marka iyagaa isu diyaariyey iyagaa isu xirxiray especially hooyooyinka aan ka turjumaa inta badan gabar kasta oo soomaalida waxay maanta diyaar u tahay tan iskuulka dhigata ilmihii waxbay barteen jaamacado badan oo dalka helay dadkii dibadahay ka yimaadeen dad aanba corruptionba aqoonin dadka meelahan ka tagay waxaas maba fahamsanaba dadka kale way isdhex galeen marka bulshadu way usoo jeedaa waxaana la qaadan doonaa hadalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wasiirada iyagana hadda la magacaabay runtu waa wasiiro iyaga naftirkooda u diyaarsan inay corruptionkaas ka hortagaan waa wasiiro u diyaarsan shaqada bulshada in ay ugu shaqeeyaan sida ay tahay waa mahadsan tahay waxaa jirtay hadda ayaan dhaweyd mar ciidamada la isku dhufaayay oo adigu horaantii bishaan la sameynayay kala wareejid iyo waxyaabaha noocaasa lagu sameynayo in dad badani ay u fahmeen inay tahay arrintaasi xadgudub maadaama ciidankii hore ee dowladdii tii xasan sheekh ka horeysay oo xasan sheekh kala wareegay ay saldhig u ahayd meeshii oo xasan sheekh markuu sheekh shariif kala wareegay ay sidoodii u ahaayeen tii maxaan ku irahdaaye aan xasan sheekh markii xilka lagala wareegana ay sidii u rajaynayeen intii joogtay inay sii joogto waxaa nagu mala maqaalo ah runtii qeybo ka mida mediahun ay soo daayeen in isbedelkii ay sameynayeen qeybo ka mida ciidanka lagu bedelay halkaasna dad badan oo soomaalida weliba ciidanka ah ay aaminsan yihiin in cadaalad darra lagu sameeyey oo maxaan ku irahdaa xaruntii iyo maxaan ku irahdaa xarumihii muhiimka ahaa iyo madaxtooyadii inta laga saaray in xiriir kale la geeyey arrintaas maxaad is leedahay adigu waa noocee baad is leedahay waxaas keena mataqaana horta dowladnimo waa isbedel dowlad daa maqashid waa isbedel kursiga adi malihid dabaa ugu shaqaysaa askariga waa in wadanka inta laga bedel argeysa la geyn karo kan kaloo in boosaasa laga ridi karo kan boosaas waa in xamar la keeni karo kan jowr jowan baydhabo la geyn karo dowladnimo haddaa maqashid waa isbedel horta marka isbedelaa la sameeye wax kale lama sameyna laakiin annaga maxaana haysto maskaxdeenna waxaa ku qunfulan waxaana hilmaamna nidaamkii dowladnimada waaba hilmaamsana hanaankii dhan anaga qalda qofka waxaan u malaynaa kursiga isaga leeyay kii gurigiis u yigu ilmaha ku korsana oo qaangaar cunugaa waa sii weyna ma dhacayso dowladu waa isbedel naa nidaamkaas nidaam loo baahan yahu ahaa anaga isleeyahay dadka aan soo arkay inta aan la sheer wadaagana waa dad arrin waxay ahayd loo baahan yahay waxa haddaana la isbedelin maogtahay anaga hadda maalin walba isbaranaynaa
soo musuq maasuq waa noo fududaanaba inaan wax isla fulinaba inaan been isku raacno way noo fududaanaysaa laakiin haddii aan anay adi shaqo isku leyna berri injineer shir waa la keeno berriga dambe aan kan kala la shekaysto maalin walbaba waa inaan wax cusub aan dalkii iyo dadka wax cusub fahamsiiyo marka arrinkaas arrin qaldan ma ahayn arrin sax uu ahaa arrin lagu faraxsan yahay arrin inta wax galato dadkiina waxaa waaye wax iskuma raaci karaan baadda oo culayskii oo hanaan la-aanta dowladnimo la-aanteeda naheshay baana ee ka mid tahay inuu askari gu xanaaqo askari annaga waxaan ku aqoon jirna boosiis waxay raacnaan jirta ana askari cilmo u dhale dilaal buu ahaan jiray laga soo tuuro in la bedelo caawa si u joogaan saraakiisha isla markaba kuwa qalaabeednimo weliba xitaa iyadoo loo soo sheegana gaariga wada imaan jiray isla markana kan kale kan kale ka tirsan jiray xilka waxa laysu sheegaa iyo shaaka ma ahayn kan kalu kan subaxda markana b g gii baabuurka weynaayo askartu kii kale kusii dhici jiray waxoogaadiis askarta isagoo isisi raaci jiray marka shaqada nidaamka dowladnimo waa isbedel farmaajo asaa isbedel ku yimid kan kale asaa isbedel ku yimid ciidamadu marka waa isbedel waxa in la isku dhex dhafo wax la isku bedelna waa arrinka keliya meesha aan la anaaba taas in laiska joogo caadiba maaha waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan kuweydiiyo su-aal waxaa dhacday waxaad ogsoon tahay horta sideedaba in dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay waddanku oo ahaa xoogaa xaalad adag oo ku jiray dabcan dowlado ama ku meel gaar ha ahaadaan ama dowlad federaal ahooti xasan sheekh ahaata nidaam wuu jiray dabcan laakiin sidii dowladdii maxamed siyaad bar iyo kuwa ka horreeyay qaabkii hanaanka ay ku shaqeynayeen iyo dowladnimadii iyo wadaniyadii iyo horumarkii iyo nabaddii iyo maysan jirin waxaa dhacday beri dhaweyd in qaybo kamida maxaan ku dhahdaa bulshada ku dhaqan magaalada inta baaritaan lagu sameeyey ay qaarkood ka xanaaqeen ba macnaha ama ka caroodeen aba maxaan ku dhahdaaye ay banaanbax ka sameeyeen baarista ama maxaan ku dhahdaaye investigationka lagu sameynayo waxaan ogsoonahay caalamka dowladdaboo jirta in askartu si ay amniga u sugaan ay u madax bannaan yihiin cid walba oo ay ka shakiyaan inay baari karaan joojin karaan dadkiibaa marka ayagiiba waxaa dhex maray zaxmad ah qofkani aniga marka la ibaarayo oo la istaajinayo oo intaasoo askari ay maxaan ku dhahdaaye qoray ugu qabanayaan ama ifatashayaan anigu matuug baan ahay anigu ma waxaan ahay qolooyinkii maxaan ku dhahdaaye nidaamkii waxa ogee dowladda oo kale waa maxay marka aragtidaa noocaasa dadka qaba maxaadse leedahay sideese looga hortegi karaa qaabkeese looga baraarujin karaa ummadda soomaaliyeed in dowladdu ay xaq u leedahay si ay amnigeeda usugto inay arrinkaas waa dhacay waana arrin qalad ah dadka ciidanka xaq buu u leeyahay dadka in la baro xaqaa la leeyahay annaga waddankeena dhib badanaa haysto culays badanaa ku dhacay waad arkaysaa waxa maalin walbaba na haysto waad arkaysaa in familka cunugooda inta laga sirto banaanka laga geysto cunugooda un lagu soo diraya laleeyay isqarxi ilaahaya janno ku siinaa hooyaday aabbaha waaba dad aan fiicnayn in la leeyahay ilmaheena maskaxdooda la xaday hooyooyinkii la xaday dadka waaweynaa la xaday haddaysan dhicin baaris qofka dadka madaxweynaha ugu sarreeyo isaga madaxweynaha waa inuu ogolaado ra-iisul wasaare waa inuu ogolaado baarlamaanka waa inuu ogolaado sidaas waxay ku imaan kartaa horta kalsooni dadkana uu isna ku ogolaan karaa marka taas waa midaan hadda ka hadlaayay dowladnimada soo dheeraatay iyo corruptionka la caadaystay iyo qof in la yiraa xildhibaan nin soo noqda isqarxiya oo xildhibaannimo soo noqday ninkii badbaado la dhahay oo dalka airborka la geli jiray xishood laga xishoona iyo qaabdaro iyo aana keentay iyo kor iyo baarisla aana keentay haddiise everyone meesha maraayo uu mara meel cad waxaaba dhici lahayd ba in wuxuu ay toosaan waxaa marka ay kusoo fiicnaan doontaa insha allah hanaanka sidau hadda u socdo insha allah qof waliba isagaa iska soo dowladnimada isa soo bedeshay midba midda ka dambeysa kasii kulushahay kumeel gaaraa jirajiray cabdiqaasimi ka horaa jirajiray calimaadi mar walba waxbaa soo fiicnaaday tii dambeysa sheekh shariif waxbaa soo fiicnaaday xasan sheekh waa sii fiicnaatay tanna waa mid hadalka koowaad buu ku bilowda waxaan bi'inaynaa waxa la yihaha corruption qofka shaqadiisaan ku tixgelinaynaa qofka dadnimadiisaan ku tixgelinaynaa waxaan reebaynaa in oo wasiirada waa ogeed waxaa laga dhigi jiray dadka dadna labaa la siin jiray haafaa la dhihi jiray dadna shan shanaa la siin jiray afar afar hadda waxay noqotay shan in oo loo qaatay wasiiradii alxamdulilah waxay ka mid tahay marka corruptionka fogaasha waxay ka mid tahay laakiin si tartiib ayaa nidaamkii cadaaladdii marka way imaan doontaa qof kasto inuu ku qanco in la baaro qof kasta inuu ku qanco inuu wax dadka tusiyo waxaan marka dowladda
wasiirada iyo baarlamaanka iyo madaxda sare iyo gobolka banaadir ee gudoomiyihiisa la doortay hadda oo maaragtay isaga aanan aniga soo arkin oo iga dambeeyay magacaabidiisa waan joog laakin asal gadaashay wadanka galay intooda waxaan leenahay dadweynuhu ha arkaan inaa idinka diyaar u tihiin nidaamka nidaamkana raacaan marka in laga xanaaqo taas qalad weyn aan u arkaa ma laha in laga xanaaqo waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay maama mariin jacayl runtii daawadeela weli waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkii bulshada oo hadii jaraalaba aanu kusoo qaadanaynay arrimaha bulshada hadba qeybtii aanu isleenahay wax weyn bay ka taraysaa ummadda soomaaliyeed hadday ahaan lahayd dhinaca nolosha nabadda maxaan ku yidhahdaa dhaqanka waxsoosaarka iyo waxa lamidka ah sidoo kale daawadayaal waxaad umadax banaantihiin inaad nagala soo xiriirtaan telefoonka idinku ku qoran shaashadda oo hortiina yaalla aragtidiina iyo fikirkiina iyo maxaan ku idhahdaayna waa umadax banaantihiin waan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaataan hadduu eeb yidhaahdo barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qaabkee looga gudbi karaa waxa la yidhaahdo corruptionka ama musuq maasuq iyo waxa lamidka ah dabcan corruptionkii iyo musuq maasuqiina aad bay u fara badan yihiin oo meel walbay soo gelayaan meel walbay soo galayaan shaqadii bay soo galayaan waxbarashadii bay soo galayaan horumarkii bay soo galayaan la shaqayntii dowladda ay soo galayaan dowladda shacabiga si ay kula shaqaysay soo galayaan yacni waa bad oo wax lasoo koobi kara ma lahan marka idinkoo aada u mahadsan fikirkiina waa madax banaantihiin waana nagala qayb qaadan kartaan waxaan doonaya inaan ku nasano hal baraanbur runtii ummaddu kuma yaqaanaan dhanka siyaasadda iyo maxaan ku yidhahdaa keliya waxaa tahay abwaanad mar fanaanad baa tahay mar abwaanad baa tahay mar waxaa tahay maxaan ku yidhahdaaye maasha allah campaigner xagga biiska nabaddaa tahay mar waxaad kamid tahay hoyooyinkii caanka ku ahaa dib u dhiskii dalka iyo maxaan ku yidhahdaaye maxaan ku yidhahdaaye wadooyinkii iyo maxaan ku ilaa dowladda sheekh shariif iyo oo weliba sida voluntariga ula shaqaynaya marka dad badan markii maryan jacayl yidhaahdo waxaan u malaynayaa in magacaagu oo hadii xitaa haddaysan wejigaaga arkin magacaasi in macnaha micnaha uu sameynayo waxaa rabaa marka hal abuurkii aad caanka ku ahayd oo baraanburka ahay mid ka mid a inaad maaragtay bal markaan aanu ku nasano baraanburka la yidhahda nabadda bal kusoo dhawo waxaan rabaa inaan kusoo dhawoodo ba alla allabari allabariga ku hormarinaysa waxaa waaye waa allabariga ilaahay in la baryo aa muhiim marka horta ducadaan ku hormarinaa insha allahu taala ducada ka dambaa insha allah nabadda ka sheekayn doonaa because waa isku dhex jiraan balse ha yeeshee waxaa muhiim horta bal ilaahay inaan barino marka maadaama hadda abaaro nagu fogaadeen colaadu nagu fogaatay col iyo abaar waxba ma reebto marka soomaali labadaasay dhexda uga jirtaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu labadoodaba naga saaro si dhow insha allahu tacaala marka bismillah awalan bismillah ya raxmaan iyo raxiim awalan bismillah ya raxmaan iyo raxiim allow naxariisa soomaali aag walbaaba allow naxariisa soomaali aag walbaaba waloome allahow aranoodaa dadkeena kalaga iskuur allow ka yeel ummadda soomaali iskuwaaba inay noqdaan ummadda soomaali iskuwaaba inay noqdaan aafada nagu reegta imtixaanka nagu habsaday albaabada nabadda allow wada nooga qaad aamiin waxaan u malaynayaa wuxuu ku dhammaystiran yahay waa duco wax ka bilowda ama ka horreeya allow soomaali ahaafooyin baa qabsaday allow soomaali ebtaalooyin baa ku dhacay abaar iyo qaajo arligana meel walbaba adaw asxaama duulkii indhaha ka xira aafada nagu raagta imtixaanka nagu habsaday albaabada nabadda allow wada nooga qaad waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii waa muhiim bay ka tahay bulshada qaabka lagu wacyigelin karo looga dhaadhicin karo nabadda waa dhib malahan way dhacdaa marmarka qaare in loogu soo gudbiyo oo maasada iyo fanka iyo maxaan ku dhahdaa hidaha iyo dhaqanka iyo maxaan ku dhahdaaye baraanburka iyo gawga iyo guruga iyo waxyaabaha soomaalidu ay dhaqanka u leeyihiin oo environmentiga lagu ilaaliyay kamid tahay
marka lagu ilaalinayo macnaheedu ay tahay dhaqankeeda lagu ilaaliyaa, nidaamkeeda lagu ilaaliyaa, waxaa lagu ilaaliyaa ereyadooda, waxaa lagu ilaaliyaa hidaha, waxaa lagu ilaaliyaa dhaqanka, waxaa lagu ilaaliyaa af Soomaaliga. Marka wax walba oo aad markaasi qaadayso, haddii aad ku qaado luuqadaada Soomaaliga, waxay qayb ka tahay inaad bii'adii iyo badbaahinteeda. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtii waa barnaamij aad u qurux badan oo maaragtay markaas aan dhihi karo. Runtii waa wax badan, macnaba weyn buu sameynaya. Nabadda aniga mar walba nabadda horta waa ka shaqeeyaa. Shaqadayda aan nabadda ah, anoo haddaan is-iraabaryahan balbaasha ka naso maalin, anoo isku socda waxaan arkaa, anoo ama wax qoro ama wax un ka fakaraayo waxaan arkaa nabaddii maaragtay saadaalinayo. Marka hadda kor aan gabay ka sameeyo waxaan qalbigay wadnaha baan qaylo dhaanta deyn karin, kama quusta nabadda, waan qararaceeya, qiil baan u raadshaa, qilaawaan ku noolahay, qilaaweyn inaan un saadaalin, inaan mar walba iraa berita si uu noqo, saa dambe wax kula qaban ma jirto. Marka beri isbedeli doonta maanta waa saan, dowladda cusub, ra-iisul wasaare cusub, haddana wasiirka la doorto, hadda arrinta dhamay, qilaawaan ku noolahay. Marka nabadda marka waxaan maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad nabad la-aani waa nolol la-aan. Adduunyada nabadda ugu qaalisan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka nabadda gacmaheena ku jirta. Aad baad u mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed ee hormuudkaadu tahay, kaalin intee le'eg ayay ka qaadan karaan dib u dhiska, nabadaynta, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed iyo waaga cusub uu bariyay? Bismillah, anaga haddaysan haweenkan horta maba soo gaarteen meesha hadda Soomaali joogto. Soomaali sideeda banaanba meesha ay joogto waxaa soo gaarsiiyey gabdhaha Soomaaliyeed aan isdhihi karaa. Inta ay kasoo mareen waxaan isla ognahay hadda waddankan aan joogno Ingiriiska, gabdhaha ka guuray gurigoodii ilmahoodii way fiirinayaan bay waxay ka doorteen in ay dalka gudaha intay tagaan ay wax ka bedelaan. Waxaa ka mid ah gabadha ee guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaar Barqaba ka mid ah, waxay ka dooratay in ay waddanka Soomaaliya wax ka bedesho. Marka qaar iyadaas oo kale badanaa sidaas oo kalentood batwaa gobol oo kale dibadday uga timid iyadana reerkii aad uga dhalay intay isku soo xayirtay waxay u timiday sidaas oo kale. Innagii inta joogna ma joogna bil walbaba maalinna intaan shilin shilinka ka aruurna maalinna maskiin xagga jiraan u geynaa qofka xoogaa weli ay wax ka kala daadsiina laba dalkii labada dhinac maaragta waxaana diyaar u nahay ani hadda insha allah from July waa ka guur doona hadda ilaahay raa waddankan waxaan diyaar u nahay sidii aan wax ugu qaban lahayn dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gabdhaha Soomaaliyeed hurmuud ka yihiin waxa socdo, waxay gabdhaha Soomaaliyeed hurmuud ka yihiin in ay maaragtay ganacsiga jiro, waxay hurmuud ka yihiin shaqada jirto, waxay hurmuud ka yihiin because annaka waxaa waaye nimanka iyo gabdhuhu isma leh. Ninka hal qabiilaa dhalada hadda hal cidaa ku dhashay, cid walba kuma dhalin. Halkaas waxaa laga yaabaa maanta bay wax dhacaan qol iyo nabad cidaa tahay adi aad ku abtirsanaysa, ani laka cid kuma abtirsado. Ilmihaygana qolay ku abtirsadaan, ana qolaa ku abtirsadaa, kuwan ayayba qolay ku abtirsadaan, ilmaha walaalkay qolay ku abtirsadaan. Soomaalida dhabta ah waa hooyo. Dalka waxaa la yidhaha dalka hooyo. Afkana waxaa la yidhaha afka hooyo. Marka dhabti ciidana waxaa la yidhaha ciidda hooyo. Ciidda hooyo. Wax kale lama yidhaha. Marka annaga dhab baan waxaan ugu abtirsanaa dalka Soomaalida. Dhabaa ugu abtirsanaa. Waxaa marka naga go'an oo gabadha aan xitaa ogeyna la rabaa inay ogaato iyada meeshaas meel gooni hoon leenahay ma jirto. Waxa dhan maamul goboleedyada annaga shaqa ma kulayn, maba ma kala leeyinba. Maamul goboleedyada dhan ana hadda meela ku dhashay oo aad u aqaan aad u jecel reeyirana haddana yiraan dhan wax la igama ogolo, wax la idiidayo, dadnimadayda kama shaqayso. Waxaa la galmudug aad mana aqaana galmudug weli meel aan arkay oo wax ka qaban karo ama dadkeeda xitaa u sheekayn kara maaha. Lakiin reer yiraan hadda magaalada aan istaago waa laga dhagaysanaa maamaayanaa timid. Haddana dowladeedii xitaa way dhacda hadda inaan horta wanjoo hortago waxna warkayga waxba kama soconin. Tareedeedu wax kamid bikoos aqaris wax yiraan ka qiimo badan ka meli meeshu waa tiri madaxweynuhu asag kulana haddana warkayga wax badan kama soconin bikoos naftarkiisa way dareemaa in aan meesha macno badan ka lahayn moogta. Laakiin macno intee ka leeyaa leeyiri galmudugaa ka leeda
marka inaga waxa wax noo ah dawladnimada wax noo ah dawladda walaalayaas baa lagu bogsoon dawladda ehel noo ah dadkuna dawladnimada sideeda banaanba ayada dadku wax u ah qaranka Soomaaliyeed oo wada qabano oo qiimo intaas ku leedahay niman kale anaga waaba ku dhimanayna marka waaba meesheen wiilasha Soomaaliyeedna iyagana qabiilnimo waxba uma taraysa iyo kala daadsanana waxa wax u taraayo qaranka lagu midow aad baa u mahadsantahay. Waxaa jiray dowladihii la soo dhaafay dalka ka shaqeynaya markii scholarshipi ay yimaadeen oo ardayda buundooyinka wanaagsan keensata in markaasi ay helaan scholarshipi oo xagga dibadda ah, haddii aha lahayd khaliijkii imaaraadka carabta iyo turkiga wax la midka, iyo haddii aha lahayd dhinaca suudaan iyo maxaan ku dhahday wax la midka. Waxaa dhici jirta marmarka qaar inaan arki jirno qowmiyado badan oo ka cabanaya iyagoodoo wiilkoodii certificate-kiisii ama points-kiisii ay 100% ay yihiin ama 99-98% ay yihiin in lagu bedeli jiray shakhsiyaad kale oo markaasi halkaas macnaha musuqmaasuq uu ka jiri jiray. Arrintaas hadda haddii dowladii ay dhalatay oo maxaan ku idhaahdaayey dowlad cusub ay dhalatay, walow horeba dowladay u jireen ama haadan kuwa ku meel gaara ama haadan kuwa maxaan ku idhaahdaa federaal ahoo fuula, walow hore u jireen musuqmaasuqasa aan ogsoonahay waxyaalaha damage-ka ugu weyn kasoo gaarsiiya meheradeedii maadaama uu yahay shaqo kale ma leeyahay is leedahay arrintaas iyadaahoo maxaan ku dhahdaayey scholarship-yadii wixii iyo maaragtay in xoogaa markaani awsan wax musuqmaasuqa soo gelin. Cabdirasaaq, waa ana horta rajo badan aan qabaa runtii. Dowladda horena way soo shaqaysay, wax badanna waa la helay, shaqooyin badanna way hirgaleen. Fiicnaantii marka kasoo bilaabata 91-kii oo haddana 2000 carto laga keenay oo 4 beri wax baarlamaan hadda in la dhisa cartuu kasoo bilaabtay, lixda meydi ka dambo wuxuu noo noqday marka saldhig qolo walba moogta waxbay ka tagtay in baarlamaan golo baarlamaan la helo. Lixdan kadib cartuu kasoo bilaawday haddana oo saldhig 4.5-ka xal a laga dhigo dadkii in wax dhan dadkiis la kala qeyqeybiyo qaabaan qabi lagu kala qeyqeybiyo haddana cartay ka timid marka waxyaalay keentay imbagaatina xoogaa keentay sheekh shariifa runtii wax badan qabtay xasan sheekh maxamuud madaxweyneheena wax badan haddana kasii badan meel fiican soo gaarsiiyo maalinta dhowad meesha lagu kala wareegay waad arkaysay magaalada ku kala wareegtay marka scholarshipyo maraybaan jirinba oo eber la ahaa laakiin waa la helaalay eed sheegashaduna waxaa waay mar walba iska jiri doontaa haddana xitaa cadaalad kastoo dhacdo haddana qof unbaa qofku wax markaas waayaba ma ogtahay waa iska waxba kii xalaaqan waxa unba iskaga soo marsiyooda marka hadda iyo hadday joogto dowladda hadda annaga aan aragnay oo hadda noo dhalatay ilaahay horta waxaan ka rajaynaynaa mid noqoto meesha hadda ay saaranta hayweyga ay saaranta mid kusii shaqeyso horta inay noqoto oo ilaahay kala jab ka ilaaliyo horta waa rajaynayna insha allah allaan ka baryayna shacabka soomaalina waxaan leeyahay dhinacyada idinkana aan ka qabsano aan dowladdiina adkaysano scholarship haddii ay jiri jireen inay wax maaragta wax un maaragta kahadda anaa damaanad qaada wasiirka hidaha iyo tacliinta waa wiil reer hiiraan ah oo la yiraa cabdi wasiirkaas ma u malaynaayo waa wiil meesha ana ku dhashay qaraybo ma naqaan ani asaba ana asaga saa u malaya inuu ii dhowyo wax ii yahay moogta mana ku ahaalay adeey hadda inaan waxba isku hayno waa lacada laakiin dagaaranna marka ma u malaynaayo nin musuqmaasuq ku shaqayn doono wixii saacaddan laga bilaabo insha allah cunug walba iyo qalinkiisa hooyo waliba iyo wiilkeeda siday usoo tababaratay dadaalkiisa gabar waliba sida loo soo tababaray iyo dadaalkeeda insha allah
كورن ويفيانا وكاسيفيا وكاسي corruption يا نا ورجينا ان شاء الله اشنا ولو هاي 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 أذى لقاعد يقو هس أرنا إذا كم أركز حد والور أركا مركدان الأركجرن هذا الدولة محمد عبد الله فرماج وأجيب ده مرك وزيرك أوجا هس أرنا إن أدار سبيلها إن أدار سوي دمات وحاصل سوقي دولة أنا وحيلتها إن هي دولة محات قانا السنة هين يا تقانا محات قانا إن السنة هين نقوم دانتو دولة محات قانا أفضل وكوجول يسندونه قلن كيسة ويرجعني مديسة رفرنس كيسة وكسو شقي وكسو قيمة إنه يهي وأنا هاد أعرف من هستو شهادوين صار دون كسامر إني ربان قدومي عشان دقمين كنا نقدام برجع هروح هيك حافظ أسك سين نقوم جرم وقت محبر شلو حد لكن قف ولا بقف وكأقول يعني سين هاي كهول كرسين هاي كده ده البدن هاي بدوار أي هاي إنه دل كيس إنتو يمد وحكى نقطة كشقة مركا بحشي وأسبدل في عنا صعدة إيه هو يدي إسلهيد وحبا لقى مارك تلقى حكر دينا ما الله حكر دانو وحين نقوم دانتا قف كقلن كيس بيريسي وقديس وكل جاي إن شاء الله تعالى أيوكوه للدونا أنا سدان قبو إلهي إنه كرجينينا وحبذن بان كسو دالني وحبذن با إيه اللي كسو جري وحبذن با بربلين اللي كسو جري دولة مك مك على تبي تري وحام باب إننا كوربشن وحليرة الدولة إلهي دين تنين وين وشكت دولة دي كوربشن كفوات وعد عرض كشقيس إلها إلى علينا مرك إلهي أي إلى علين دونه أنا جميعا شعب عن كل عدالة يسلم يدقق هو إذا ما مدى بريتش أو ودن كان هو إذا قرأت يعد تمد سيم عدالة ويهين قول يا هو إذا يلقوك يه قول يا ذا وحلاو كان قول يا ذا وحول بيء بعطه عدالة ماشي لك قارو إلى هن إلى علي دولة عدالة مرك عدالة إيش هيك تدولة دان إن لقد دبيه إدول من أيكش خيس إن شاء الله إلى هن رجالي أدوان ما ستا قد كتلفونك أيام مركان أجل عيا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم وعليكم السلام أولا السود كاتن تي في حقاد نغسو وعي سيد مدع عقبا وعن كاسو وعي مجهانا لندن عن كاسو وعي من عيو ويا سنبوشو أدينا إيو من رجال بوعي سلام هيا وكان قاعدنا من لما إذا سودو وحب برنامج كوالا سعودة سماها برنامج كوالا سعودة والمسق البيان ساشكتي آدي آد مركا مسق مصر وحالو عودة قال من كرام مركي أرتنين والبا ومسؤول أهرت مسؤولي دي سسل يسكبل عبا آدي آد وعن ديود كسو بينا بلنك برنامج نسك وقاعدة إيوية هايد يمن حوينها دادك حلد مارونا إيو دادك مزيرونا لكديا والحسابين آيا وأنا جيت لك سوحة ولا يعطي برضه إن الصقر وأنا أريه اليوم عارك من عين هاد بغلوا هنا بس من هنا لوك بس من هنا لوك اللي حاسو برضو بركينا هرت حسابات كل وين عبديه وأنا مد الله الله عربنا سوماري دوسي هذا ما وسي قبلي بلاش شيء وش يكتي دك سوماري وليني توهار سوماري أنا والله سوماري منهم سوماري وحن كلنا هاي وحن دنيا كلنا هاي وهو أنا جالس سمي سماوي أنا لا أقول من المويان إنه دول سنة مجلته سمال لكم ورسي وطوانا لا يستعيه دول سيسي أنا يستعيه دول سيسي أنا ما يستعيه أنا لا سيسنه أنس عفنه أنس عفنه وأنس كو عفنه ألا درتي أنس كو عفنه ولا نما أنس كو عفنه درس نما أنس كو عفنه محايل هدين إذا ما نوم والبا فايت كويل كالقدك هذا ما نبا تاجنا مرضى الله إساش لأيقا هدنا تاجنا نواديباته مركب مصماصر على الله ربي حكرا دولا وزيرة يبراي منسر كي من حوينها إن كولكتيف أهدان حسابتو من أي أهاتو سنو عدد سمينا أيو خيره ومعلو وزيارة وقتا يايو وعن كورمير ماهنة وإنو غالي ماني يدى يستان يقالب كوي يالينو إندي إندي يستو كامر كاكاتو سوو غالي محايا بني بدلين محايا بدلمي محايا الملف وقدا بيهي محايا وزيارة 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 محايا كتنجي صح محايا لو حان مغلينا معنو الوزير كي مادة قعن مرن بالي وريجي اي والله يدي بالملحه
قال لك ما تجين ديك والدتك حتى الله ترك والدتك الله ترك حتى والدتك حتى الله هو بيه هدي جرت هدي جرين وحن جعلان وحن جعلان لها وحن جعلان لها نفتي لكم حد جوننا غرب كأي حياة إلا عقاده إلا ترك وانا ما سنتهين برامج نوع عسر وحبوب بهاي إلا اتبقى له دبقى له حكوية مانكرا أسكري كمان تبنتا بولد بحاد ومعلمة فرماجي يهزار هذا أسكري كأي أودنا كأمني سنتين ما يعني أمني لهاين وحلق مصرين كرا مالينا لغمان تكا كروبشن لغمان تكا عالمي كرا لكن أمني لو حال مهمة إن أسكري قد منتي الميزة دي ولو فيشو أغانتها حدي لو وايو وحو دي كان كالأسكري فينا قرر وهي سؤالي سنة بحيل وحيل بني عداد متكاز ولا الكثير يلا لقويها هيا سيدة الدرجة وحنكاء السنة هيا مننا يبلامين وعشبهين ذاتك معارف كارو حنلايا معارف لماذا جوجيا لما تقارن بولاد وانا ليح بالوقت أم هل سنة يجلتا حد وحي بلامين وبرنامج waatay aad iyo aad baad u mahadsantahay aan ruti aan fikirka saleemka iyo maxaan ku jiraahday talooyinka aad dhinaca dawladda iyo dhinaca shacabiga iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed aad u soo jeedisan runti aan waanu kaaga mahadcelinayna aan waanu ku salaameyna waxaan rajaynaynaa inaad barnaamijyada dambe naga qayb qaadan doonto haduu ay biiraado waqtiga oo nahay awgeys hal daqiiqo igu soo koob maxaad ugu baaqaysaa shacabiga maxaad ugu baaqaysaa dawladda Soomaaliya shacabiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa gacmo wada jirbay wax ku gooyaan dowladnimada gacmaheena ku jirta dowladda dhisana waa dowlad shacab ah oo diyaar noo ah shacabka in ay maaragtay ay madaxweynuhu sheegay inuu shacabkiisa la kulmi doono inuu u soo gacan banaanaan doono inuu waqti siin doono marka Soomaaliye waa ku soo daalnay hadii oo dib jiro dib waa ku soo daalnay waa tahay wax yar ku soo laabto talaqadka telefoonka halo salaam aleykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا الملعة في مشا النجس هو عيسو. إيه هو عيسو مالو ديور كذا النجس هو عيا. هي. إيه المركان إن شاء الله راح نكون درسنا لها تجساك الله خير. إيه نسق ما سقى إيه وملع له ذا شيء وسكتوا بيسي ما قرت. مركان كل ودك سمالو ما أنتي دكتور سني وحنو شيء لها. إيه توجد برضو إني حارة حلالين نقو جهريسا. إنا بدك وفيرة أمانة أنا قفك مسلم كا ومؤمن كا وحلوية قانا أمانة دبو إلى ليا أما ماركتي ما بحصر هالنقدين أما بدك الشعب كهالنقدين قف والب وحلو بيبو أمانة بأي حفظة قفك ويا مؤمن كا قفك ماركتي إن على مدى هالنقو قرطو إن بدك منافقين تأنا وبدك ماركتي حولا بدك أي مركة أمانة دلو بيب أي خيانة يعني aan waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii waa arrin aad u wanaagsan waa fikir saliim ah wax ka wanaagsanna ma jirto qofka waxa loo dhiibay hadday tahay naf iyo hadday tahay maalba in loogu yimaado oo maaragtay oo ka cadaalad falo cabdirsaaqo marka waqtigan hayo waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow gacmaha isqabsada dalka inaguna sugaya kombiyuutarka nooma hagaajin doonaan اتمنى ما هذا جندونا كوانا دقال جوغن او هاد عسونتي ادوي واسكا اسكا شاكو لكن بقالة ايو حوق ايو اقلب انناقا قف والبابا اساقا دلكي سوحوقا منكر دولة دو حالة هرتو اني اراكتدا قود او دادكا حدلاي اراكتدا لا اروريو او يساميسة ميل فكردا في عن دادكا فكردا اني وحكا قاطا ريزو الزارة او هرريو because isaga hadda aad dhaqdhaqaaqi shaqadii u wado waxaan leenahay marka fikrada dadka inuu arursado ko corruption ka dawladda anaga eegan ku tabayna anaga xumaayno waxaan la wasiirada baran ministerka eegan ku tabayna waxaan leenahay waa iyaga in la sameeyo guddi ka madax banaan dawladnimada oo banaanka ka joogo oo ka shaqeeyo oo maanta sida xisaab xil malada jirta maanta iyadoo la ogaan inta u yimaad wasaaradda dambixiro qabta oo wasaaradda shaqadeeda xisaabiga ha haddii san jirin waxa u malaynaa dawladda dawlad ma korba fiirinaysa waa kugu soo arin shaqeynay ma kugu soo laabanay dadka telefoonka rabaa inaan qabto halo salaam aleykum assalaamu aleykum halo salaam aleykum halo ha dadka ayaa si toos ugu jirtaa live ba tahay magacaagii halkaan naga soo wayso
ولكن لما كانت الله يا وحل ما قاعد ولا رحمتي هاي أري أدباني إن شاء الله وين يا بكان إيش كاتك هاللي سينا بكان إيش أري أرونا سمسق ما شو الله درس كان عادو صادر يا وحال لا يا هاي برمت السكرعية من الحوين هذا أدي أدباني كو ما رحسي ونكو تاغر سنة هاي كان شعبك شمالي أدباني aan telefoonka igala soco aaladaadiga daawanayso iyo maxaa kor telefoonku way kala dambeeyay marka telefoonka igala soco insha Allah aan walaalkaas waxaan waleenayaa walaashaasi qadka waa ka go'ay laakiin waxaan rajaynayaa inay nagu soo laabadoonto haddii Ilaahay yiraahdo aan runtii aan waa waqtigii ayaa nagu gabagaba ah marka Cabdirsaaq waa in la helo marka hore gudigaas gudi ka madax banaan oo gudi qaran ah oo la yiraahdo gudiga xisaab xilmalada oo kala la magac baxay ama magac usuubiyan oo ah dad aan wax kala qabannin ee indeeyo meesha ay wax ka jiraan maanta waxaa la keenay ee kontan cunuga suudaan ma ogolaatay oo waxbarasho wasiirka waxbarashada siduu u maareynooya maqraada ama magaalada siduu u maareynooya wixii isla markiiba dad inta imaadaan xafiiska dhabsiisto wixii akhrin karo ogaan karo yaa waayay ilmahan ilmahan yaa waayay imtixaankay ku soo baaseen warqaday haystaan haddaanan la helin dowlad saaxiibo waa iyaga dowladdu waa dad oo hal group ah oo isla shaqeeya madaxweynaha kasoo bilaabay ra'iisul wasaare annaga shacab ahaan marka dadkaas ma aamini karno waxaan aamini karnaa in la helo dad ka madax bannaan oo ka shaqeeyo corruption la deerka ah dadkaas leena annaga aan kolbo dowladda aan ku siin lahayn insha Allah ta'ala taasaana lagu hanan karaa corruptionka inuu baabo taasaa lagu hanan karaa in la ogaado taasaa shacabka Soomaaliyeedna dad ay u sheegi karaan dhigi karaan maanta waxa saarna arinta saasi ku weeyay karta laakiin hadii la ra'iisul wasaaraha iyo wasiirrada waxay saabiyaan ma ila ah ana wax oo suuragal marka dowladana waxaan leenahay dadka fikradiisa dowlad shacab waaye dadka fikradiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah 2012 inay iska noqoto dowlad shacab oo shacabka uu doorto ee soo gaarsiiyaan dowladda inay soo gaarsiiso mid waxba ka tagta tan inay gaarsiiso in ay one man one vote Soomaali gaarsiiso harajo badan aan ka qabno aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa wali laakiin waxa igu kuynoysa malaayna barnaamijkeegi nabad dowladnimada in la qaato waqtiga aad igu ciriiri barnaamijkani wuu sii soconayaa haduu Ilaahay yiraahdo waxaan fiirsanaynaa fursad labaad oo ku soo xigta waxaan haya maxaan ku raadaa newskii ama wararkii iyo waxa lamidka marka sida darteed ayaan barnaamijka usoo koobayaa haduu Ilaahay yiraahdo daawad yaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii waanu idinkaga mahadcelinaynaa sida sharafta ku jirtood barnaamijka noogala qayb qaadateen dhammaan waxaan u mahadcelinayaa intii qadka telefoonka nagala soo xiriirtay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa barnaamijkan quruxda badan leh aad u jeedaan waxaa gacmihiisa ku hagaya oo sida aad aragtaan u kala maamulaya injineer Sharwac oo runtii ah isagu khabiir xagga maxaan ku dhahdaa technician ah sidoo kalena wariye ah waan uga mahadcelinayaa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa maamo Maryan Maxamed Jimcaale Abwaanad Maryan Jacayl oo runtii ayadu ah xaliyaay u orda maxaan ku dhahdaa una campaign gareeya nabadda iyo nolosha iyo horumarka dalka isla mar ahaantaasna caan ku ah xagga fanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha lamidka sidoo kale aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirsaaq Suule Cali ah intaan barnaamijkan kulamida dib ugu kulmayno anigii asxaabteyda isku duuban waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.